dadweynaha ku dhaqan magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayaa tiraayo u diray shacab weynahi dhibaatooyinka ka soo gaartay dabkii habeenimadii xalay ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Shacabka oo u waramay telefishinka Sahal Cable TV ayay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland ugu baaqeen in la garab istaago dadka reer Hargeysa isla markaasna gurmad loo fidiyo. Aad iyo aad waxaan ugu xumahay dhibaatada soo gaadhay walaalahayo oo maxay tahay Hargeysa dhibaatada ka dhacday suuqa gubtay. Aad iyo aad baan uga taxsiyeynaynaa dhibaatada soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala cawl khayr qaba ha ugu bedelo, ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo, ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dadkaas dhibaatadu soo gaadhay ilaahay subxaana wa tacaala meel isaga awood leh ilaahay inuu u kabo. Waxaan kaloo maxay tahay sheegayaa in dadka laga qayb qaato, dadka dhibaatada soo gaadhay waanu ka qayb qaadanaynaa, waa in laga qayb qaataa. Dadka dhan oo Soomaali waa isku tub weeye. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa raajicuun, wax kasta Allah ayaa bixiya. Dadka Soomaaliland weliba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa aad ayaan uga xunnahay. Haddaan nahay shacabka reer Puntland weliba dhalinyarada Garoowe ku sugan oo ganacsatada haddaan nahay aad ayaan uga xunnahay, maadaama shacabka Soomaaliland ee Hargeysa khaasatan aad isku xiran dhanka ganacsiga. Waxaan ilaa xalay ilaa maanta aan ka tirayay Isniin dhibaatada weyn ee dhaqaale ay soo gaartay suuqa ugu weyna waa had dhibaatadaasi ka dhacday. Aad ayaan uga tacsiyeynaa dadkaasi. Waxaan leenahay simir iyo iman Allah ka siiyo, hanti waa la helaa. Waxaan kaloo shacabka reer Puntland ugu baaqayaa iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in walaalaheena Soomaaliyeed ee Hargeysa loo gurmado, loo garab istaago, waayo ayaguba markay dhibaatada Soomaaliya ay ka jirtay, weliba baladweyne ay ka jirtay, maamulo badan ay dhibaato ka jirtay, waa soo gurman jireen. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya dhan ugu baaqayaa in walaalaheena maanta ay garab nooga baahan yihiin, inaan maarta u istaagno, u heelino. Sharafteena ayaa ku jirta, waanana dadka walaalaha u heelina. Walaalaheena reer Hargeysa masiibo weyn ayaa ku dhacday, Ilaahay baana keenay. Maxay ahayd wixii Ilaahay keenayna in lagu xamdiyo waa aad bay muhiim u tahay. Sababta ay tahay waxaan waxa garab ka yimi weeye, maxay ahayd kulli waa imtixaan iyaga oo lagu imtixaamiyo weeye, oo dadka maxay ahayd iimaankooda lagu fiirinayo. Marka aad iyo aad baan ula tiraanayoonaa, aad iyo aad baan dhibka ula dareemaynaa, aad iyo aad baan xanuunka ula dareemaynaa. Meesha hanti badan, hanti badan, hanti badan, hanti badan ayaa ku baabaaday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto hantidu way ka dhaxaysaa. Dadka Soomaaliyeed maxay ahayd waa dad hantidu ay ka dhaxayso. Meel kasta ay joogaan waa dad hantidu ay ka dhaxayso. Waa dad walaala, waa dad isku dhiiga, waa dad isku isira, waa dad wada qaraaba, wiil iyo abtigii iyo inaadeerkii iyo soodagii iyo sodohdii weeye. Reer Hargeysa dhibaatada gaadhay aad iyo aad baan uga tiraanyoonanaa, waa la dareemaynaa, qalbigaanu ku ooyaynaa. Haddana wixii Ilaahay keeno in lagu xamdiyo oo lagu xamdi noqo weeye, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan qaadi karaa. Maxay ahayd waxaan kaloo farin u dirayaa dowladda. Madaxweynaha Muuse Bihi wuxuu yidhi dadka 1 milyan baan ugu deeqay. Dadkaas dad 1 milyan maanta ama ay wax tari karaan ama maxay ahayd wixii gaadhay ka soo kabi kara maaha. Dowladda Muuse uu hogaamiyey Muuse Cali oo dib isugu noqo dadka ninkaa ka mas-uule, dadkaas sidii maxay ahayd dib u dejin wanaagsan loogu sameyn lahaa. Dad 3 sano 4 sano hanti ay tabcaanayaan maanta zero ka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dadka Islaamka, dadka in wixii wax haysta loo xoolo gooyo. Aan u dhihi maayo wax loo ururiyo, laakiin loo xoolo gooyo baan u soo jeedinayaa dadka in loo caawiyo. TV-ga Hargeysa aad baan ugu xumaa dhibaatada idin gaartay, laakiin bini-aadam wuxuu qaban karaa bidin. Allah raxmaanka ayaa idin badhignay inuu Ilaahay salaama idinka dhigo, wax ka khayr badan tii horena idin soo gasho. Ilaahay idin nabadgeliyo, naf iyo maalba Ilaahay idin nabadgeliyo. Maxay ahayd dad Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali Soomaali wey, mana kala maaranto, isku hal baan nahay, waa ka dhidhiyeynaa. Waxaan ka tiri karnana ma jirto, laakiin waa amar Ilaahay oo yimid. Dulqaad inaa u yeelataan oo sabirtaan, insha allahu kariim khayr bay inoo noqon doontaa, waa isbedeli doontaa Ilaahay idinkiisa. Wax ka wanaagsan tii hore Ilaahay baan idin weydiiyey, insha allahu kariim. Haa, shacabka Soomaali meel ay joogaanba waxaan ka xumahay dhibaatada gaartay reer Hargeysa. Maxaan u diraa oo kale, waa kaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan leenahay dadka meel ninkasta oo awood leh oo tabar haya, Ilaahay awood iskale. Bini-aadam awood ma laha, Ilaahay awood iskale. Horta Allah oo baryeen marka u horeysa, marka labaadna ninkii awood tan haya oo tabar haya wuxuu u tari karo oo bini-aadanimo. Waa la isaga baahayaa diyaar waa inay u noqdaan ay u gurmadaan si wanaagsan oo macquul ah. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan, waan ka naxsanay aad iyo toosaa kale, waa la hadlay. Ganacsadaan ahay waan imaadaa Hargeysa, safar baan ku imaadaa anigu reer Garoowe waan ahay, reer Puntland, laakiin Soomaali Soomaali weeye. Soomaali baana kulligeen dad islaam aan nahay, insha allahu kariim khayr bay noqon doontaa Ilaahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan dhowahay shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa
dhibti soo gaadhay waxaan leenahay inaan lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay subxaana wa tacaala ha iga bogodhayo dhibaato weyn bay soo gaadhay waa dhibaato qaran soomaaliyeed u taala weeye waxaan u baaqayaa shacabka soomaaliyeed dadka walaalaheen ah ee soomaaliyeed ee dhibti soo gaadhay in ay ka qayb qaataan oo ay u fidiyaan gurmo degdeg ah walaalaheen soomaaliland haddaan masiibada ku timaada aan ka hadlo waan ka xumahay aad iyo aad baan uga xumahay shacabka soomaaliland ganacsatada masiibada ku timaaday ilaahay inuu mataqaana bedel khayr qabo ka siiya anugu ilaahay uga baryaynaa waxaa kalaan soo jeedinayaa in laysu gurmado shacabka soomaaliyeed meel kasii joogaanba loo gurmado shacabka soomaaliyeed tiraanyada iyo dhibka soo gaadhay iyo khasaaraha soo gaadhay in gurmo degdega loo fidiyo meel kasii soomaali joogto ha u gurmataan leeyahay shacabka soomaaliyeed dhibka gaadhay aggan waxaan tiraanyo uga dirayaa walaalaha reer Hargeysa waxaan leeyahay watilkal ayaamina daawul bayna naas maalmuhu waa maalmo murug iyo farxad baleh maanta hadda ina qabsatay biriba laga soo kabsanayaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in bedel khayr qaba iyo caawimaad fiican la helo insha allah lagana soo kabsado waxaana rajaynayaa suuqa in waxyaalihii iyo sidii u shaqeynayay laga bedelo oo uu noqdo wadooyin iyo waxyaalo waaweyn loo dhiso oo sidii nidaamkii hore u shaqeynaya la bedelo dadkana la baro inaysan daawanin markii dhibaato dhacdo ay noqdaan dad dhibaatadaas noqon kara dad caawimaad bixin kara oo walaalahood caawin kara iyo si kasta oo wax u dhacaan khayr baan u rajeynayaa insha allah iyow aad baan horta uga tiraynsanahay ka dhalinyaro ahaan ka soomaali ahaan iyo markaa waxa weeye waxa weeye iyo arrintaasi wallahi arrin khasaare lixaad la keentay bay ahayd iyadoo ay sababtay masiibo dabiiciya oo ilaahay keenay marka waxa weeye waxaa la odhan karaa horta dabkaasi inuu kaco de ilaahay baa qadarayo qadar rabbi keena bay ahayd laakiin sababta uu u baahay intaa u geystay khasaaraha intaa leg waxaynu odhan karnaa waxa weeye dee suuqa waaheen waa la ogyahay wada la-aanta ka jirta la ogyahay dhowr jeer oo hore in damcayn wadooyin loo furo oo shacabku kasoo horjeestay waa la ogyahay marka waxa weeye shacabku inay taaku wax ku qaataan waa loo baahan yahay oo wadooyinku inay muhiim yihiin la ogaado marka waxa weeye shacabka soomaaliyeedna fariintan u diraya waxay tahay halkaa khasaare lixaadle baa ka dhacay oo aada u baaxad weyn cid kasta oo soomaalinimo iyo muslimnimo iyo ku caawin karaysa inay shacabka la garab istaago dadkii wax ku gaaray sabar iyo maal allah ka siiyo ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas inuu qalbigooda u bogodhagayo in gacmaha la isqabsado oo dadka loo gargaaro hadday noqoto xag rabbi baan ka rajaynayaa xagga mas-uuliyadeeda oo maamulka ugu horreeyana waan u rajaynayaa insha allah hadday tahay dowladda qaranka soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka aan ka tirsanahay maamulka puntland waxaan rajaynayaa gurmad qaran iyo gurmad dhan kasta ah in loo hiiliyo walaalaheenna ku basbeelay xoolahoodiina ku basbeeleen magaalada Hargeysa aad aan uximahay walaalahay dhibaatada soo gaartay hantidooda kaga burburtay meesha waxa weeye wallaahi bilaahi talaa dareenkiiga ma soo koobi karo aad baa u qiiroonahay waad dareemi kartaan dhibaatada walaalaheenna soo gaaray waxaa leeyahay waxaanu ilaahayba shalay bixiyey haddana maanta ilaahay baa keenaya waxaan leeyahay ilaahay intii haddii wax noogu baabi'in dadii wax isku gaarin alxamdulilah haddii inta noogu simay alxamdulilah waxaan leeyahay sawir imaan allah naga siiyo waxa weye hanti adduunya maal adduunya weye fagandaa cabdi cumar telefishin ka sahal cable tv magaalada garoowe ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda.